dhinac kastana wuu naga taabanayaa. Haddii ay wasaaraddu wax u kordhaan annaga ka wasaarad ahaan wuu noo kordhay, haddii ay cuntadu kor u kacdana ka wasaarad ahaan way noo kacday. Waayo waxaa nahay inagu wasaaraddii deegaanka, deegaankuna waa hooyo, waa wasaaraddii hooyada ahayd ee intaasoo wasaaradood kulminaysay, la shaqaynaysay, midooba dhinac ka soo gelaysay. Marka kolleyba annaga tallaabo weyn oo maanta la qaaday ayay noo tahay. Halkaana waxaan ka filayaa wasaarad kastaaba biidni illaah halkay maanta joogta de kolley waa lasoo wada bandhigay, halkii ay higsanaysana waa lasoo bandhigi doonaa biidni illaahi alkariim. Annaguna ka wasaarad ahaan qorshahayaga haddii aad la yidhaahdo ku saabsan barnaamijkaasi biidni illaah waa lasoo bandhigi doonaa haddii aad la yidhaahdo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa fursadaan siinaya wasiirada kale iyo neerad inay ka hadlaan, waxaan siinayaa fursada. Laakiin waxaa anaga kulley iga dardaarana oo waqti kastaba naga dardaarana dabajooga ka wasaarad ahaan anagu aan daba joogno cid kastaba ha ahaatee Soomaalilanda ee aan wada shaqayn leenahay sidii hore loogu marin lahaa deegaanka. Deegaanku waxay ku xiraysaan horeydu kusoo sheegay, cid kastaba wasaarad kasta wuu ku xiran yahay, bulshadana wuu ku xiran yahay, ilaa halka ugu hooseysa ayuu ku xiran yahay oo ah waa nolosheenna. Marka wixii soo koraba annaga u noo kordhay waanun soo bandhigi doonaa haddii aan leero wixii intii noo qabsoomay iyo halkaanu higsanayno iyo halkay maanta Soomaaliland taagan tahay marka aynu ka hadlayno barnaamijka deegaanka. Horumarinta reer miyiga ayaga qudhowda dee wasaaradaanu kala shaqaynaa, line ministries baanu ka wada shaqaynaa. Halkii maanta halkaasina ay marayaan dawaynu iska wareysan doonaa biidni illaah. Waxaan aanu imika isleeyahay mar haddii loo soo jeestay oo aynu usoo wada jeesano, aynu dowlad ahaan usoo wada jeesano, aynu meel wada socono, wax fara badan baanu bedeli doonaa bishan biidni illaah. In badanna waa la soo bedelay intii aynu imika soo soconay, wax badanna waa la bedeli doonaa haddii aan la yidhaahdo oo wax ku oola ayaa mahadsantihi. sida wasiir ku sheegay toddobaad baa la samayn doonaa, cid walba la rabo inay ka qayb qaadato oo muwaadin ah. Haddii aan ka hadalno inaga dhibaatada hadda ina haysato sida la sheegay 85% waxaynu cunno dibaddeenu ka keenna, weliba dibadda ha laga keenee wixii dibadda laga keenayo inagu dhaqaalaheennu ma goyn karo oo ma goosan karo. Kadib waxaan noqonay meesha qashinqubka ahaydo inaga wixii qashinka ah in laynoo soo waarido, nooc walba ay yihiin oo la keenayo. Haddii cunnada laynoo keeno aad aragtaan, haddii dawada laynoo keeno aad aragtaan, haddii wax kasta oo inagu aynu hadda isticmaalo dibadda laynoo keeno 85% kaba badan, dee wuxuu badan yahay wax aan maaragtay tijaari laga soo dhigtay oo inaga layna kusoo maaragtay laynoo soo waariday oo loogu talagalay inaga keliya in laynoo sameeyo. Sababtoo maanta bariiska iyo baastada haddaad tagto wadana caalamka ma goyn karti, hal kiilo inta uu ka joogay inaga kartoonka jooga. Marka waxaad arkaysaa iyadoo intaa la soo mariyay inaga waxaynaynu baabaasan, waxaa laynoo keenay wax baabaaya. Markii dhinaca kalluunka ka hadalo, runtii kalluunka waad ogtihiin inagu baddeer beeb leenahay 800 kilomitir, khayraad badan baa ka buuxa kamana faa'iidaysano. Dadkeen oo dhan oo 3 million 4 million inta udhexaysa lagu qiyaaso, hal 20 kilomitir in la-eg waa ku filan lahayd, hadday ka degaan bad baa ku filan lahayd iskadaa 800 iyo siyaade. Haddana waxaan la soo baxnaa marka laysku codceliyo weliba la buunbuuniyo maalintii 20 baa Soomaaliland kasoo gala baddeeda, waddan kasoo gala dadkeenu isticmaala waa 20. 100,000 baana 100,000 oo tan baana laga soo saari karaa maalinta. Marka waxay noqotay in Yemen timaado oo kubanaan gaadiid keensato, in cid waliba timaado, in tuugo timaado, in kalluunkii li ma joogay waa baddaas biyaha ku dhex socdaayo uu tago oo xilliba qaybina ka guurto. Marka waxaan rabnaa dadkeenna waxaan ku baraarujinaynaa doonaynaa in cid walba ka qayb qaadato in sidii kalluunka loola soo bixi lahaa looga hawlgalo. Weliba dadka dhaqaala haysta oo awoodi kara inay qalabka badda iibsadaan ama qaboojin ha ahaado ama gaadiid ha ahaado ama laasha ahaade hawsha ka geli kara inay ka qayb galaan baan doonaynaa. Haddii alla idmona kolley dewal bixintu isbuucan ka horeeya toddobaadka loogu talagalay maaragtay cunnada iyo biyaha loogu talagalay isbuucyada ka horeeya, inta ka horeysa wacyigelintaas way noo socon doontaa haddii alla idmo. Waxaana ku rajo weynahay dadkeenu inay fahmaan waxaana aynu inagu wadankeena kasoo baxno kala soo baxno iyaga caafimaad badan,
iyagaa brotiin badan, iyagaa nafaqo badan, iyagaa si walba uga wanaagsan, iyagaa inoo ka jaban. Waxaanu samayn doonaa inaynu xiliyada Hargeysa oo kale ama magaalooyinka waaweyn oo kale in la yidhaahdo kalluunka maanta kalluun baa la cunayaa, xoolaha maanta yaama qal, in la yidhaahdo baastada iyo bariisku laba maalmood ha la joojiyo, haruurka iyo galleyda iyo soorta iyo hala cun iyo khudaarta waxyaabaha waddankeena ka soo baxaya, in la yidhaahdo sharaabkan muxuu ahaa qashinka ah oo laynoo keenayo ha la joojiyo, caanahan ha la cabo, caana boora laynoo keenaya, intaasoo xoolaha baynu leenahay. Haddii caanaheenna xooleheena si caadi loo maamulo intaasay dadkeena ka fayn lahayd, haddana waxaa laynoo keenaya wax dhadhan keliya la soo sameeyaan waxbaba ahaynba wuxu yahay jirin. Kalluunka malaayiin tan baynu la soo degnaa sanadkii oo qasacadaysan oo wax lagu daray wax kiimika lagu badiyey oo sidii la rabo la yeelo, kii freshka ahaana la soo bixi mayno baddeena. Salaan kadib ilaah baa mahadle, ilaah maanta halkan isugu keen keenay oo aynu ku doonayno inaynu ku iclaamino maalintii cunnada iyo biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeelan lahayd. Sideenu ognahay dunidu qolo walba maalin bay axsuntataa, tiraahda waa maalintii caanka, waa maalintii caanka, waa maalintii caanka. Waa mahad Ilaahay inaad tusaanaysayey inaynu maantan idhaahno toddobaad bisha maarij kowdeeda ilaa toddobadeeda waxaa inoo aynu odhanaynaa waa maalintii cunnada iyo biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa nolol wada socono, cunnadu iyo biyuhu ma kala maarmaan noloshuna. Haddii aanay biyo jirin nololi ma jirto. Wasaaradda waxaa loo igmaday inay ummadda u raadiso si ay biyo nadiifa oo ay awoodi karayaan ay u hesho. Hawshii waa socotaa. Haddii aan xoogaa yar idinka siiyo, biyaha miyiga lagu cabaa boqolkiiba waa 3 ee nadiifta ah, magaaladana waa 3 iyo 4. Standardka dunida loo qiyaasay maaha. Marka sidii arrintaa wax looga qaban lahaa ayaanu doorinay inaanu ka hawlgallo, waanu ku jirnaa biyaha aynu helo intooda badan waad ogtihiino wayna dhaafaan oo baday ku dhacaan. Sidii wax loo qaban lahaa ee loo joojin lahaa taasuna qorshaha noogu jirtaa. Ta kale biyaha aqalla marka roobka aynu helno majaruura ayaynu samaysan karaynaa si aynu u qabsanno biyo aynu maalmo kaga kaaftoonno booyadihii inoo keenayo. Waayo biyaha kuusoo dhacaya ee nadiifta ah haddii aad weel u samaysato oo aad qabsato waxyaalo badan ayaad ku qabsan karaysaa. Waxaan leeyahay wiigan waa wiig loo baahnaa, waa wiig muhiimad leh, waa wiig aynu doonayno inaan isku baraarujinno waxqabadkii iyo wax soo saarkii sidii aynu meel uga gaari lahayn. Waana arrin muhiima, waa arrin loo baahnaa. Arrinta iyada ah mahadeeda wax iska leh wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta oo muddo kasoo shaqaynaysay, isla markaa waxaa mahad leh wasiirada iyo wasaaradda kasoo qayb galay una soo diyaar gareeyey lana riixayay si ay arrintaas u qabsoomi lahayd. Waana arrin muhiima oo loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aan u wada shaqayno, aan u wada feegano, aanu iska dhaadhicinno wixii aynu inaku la fahayno kula soo baxno ayuunbaa waxaana taraaya, ayuunbaa waxaan oo qabanaya wax dabada laga keenaa waxba meelina gaarsiin maayaan. Wadna salaamantihiin. Diyaarna wasaaraddu waxay u tahay inay hawsha dhinaceeda ka qaybiso. Waxaana ay la qabanaysaa guddiga hal wasiirada ee halkan fadhida oo ah guddiga sugnaanta cuntada oo wasiirka wasaaradda qorsheynta oo gudoomiye u yahay. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan iclaaminno oon ummadda reer Soomaaliland aan ogeysiino asbuucii ama bilowga asbuucii cuntada iyo biyaha ee Soomaaliland. Asbuucaasoo noo noqon doona ama Soomaaliland noqon doona mid u suntan oo ka bilaabmi doona bisha 3-aad kowdeeda ilaa 7-deeda.
waxaan hadda furaynaa dood ku saabsan qaabka aan cuntadeenna aan u dhiirigelin lahayn, sidaan cuntadeenna ula soo bixi lahayn, maadaama cuntada aanu soo dhoofsanaay 85% ay tahay, waxaanaynu soo saarnaana ay tahay 15%. Sidaan u yeelan lahayn yool sannad kastii wixii aanu kordhin karno inaan barnaamij ka dhiganno oo wasaaradaha ay tusayso ummadda reer Soomaaliland aanu ku wacyigelinno sidaynu u kordhin lahayn cuntadaas, sidaynu u dhiirigelin lahayn cuntada cunisteeda ama isticmaalkeeda inay guryaheennu noqdaan kuwo lagu cuno cuntada aan waddanka kala soo baxo. Cuntooyinka aan soo dhoofsano intooda badani waddanka way ka soo baxaan oo way ka soo bixi karaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan xoog saarno, inaynu u samayno barnaamijyo, inaynu suuqgeyntii xoojinno, in iskaashatooyinkii wax soo saaraya aynu xoojinno. Dowladdu siyaasad ayay ka qaadatay, siyaasadda fulitaankeygii sanadkan 2014 oo siyaasaddii dowladda oo madaxweynuhu ku soo saaray in waxyaabaha beeraha cashuuraha laga dhaafo. Hadda inta ayre sanadkan gudihiisa, qalabka beeraha ee cagafyadu ugu horreeyaan ee waddanka u soo degay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waa siyaasaddaas saameynteedii durba way muuqatahay siyaasad ay dowladdu qaadatay. Wasaaradda beeruhu inta u qortay cashuur dhaaf 2 bilood aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wasaasay dowladdu u dhiirigelinaysaa asbuucan waxaa bilaabmaya dood aan aada uga doodi doono qaabka insha allah aanu u kordhinayno cuntadeenna. Waanan ku wacyigelinaa ummadda Soomaaliland inay la soo baxdo cuntadeeda, waayo isbeddel yaroo adduunka ka dhaca waxa weyaan qof kastaba wixii isagoo la soo baxo ayaa u aasaasa oo lama huraan u ah. Wax dilkaaga xidhan ma lihi dadu. Marka waa aad iyo aad baan loogtahayyani arrintaasi u xoojinaynaa aan ummadda Soomaaliland inay dhagooga u furaan, inay wacyigelinta ay la socdaan, in ay doodaha ra'yigooga ka dhiibtaan. Aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum. Tiradii yacni iigu horreeya sheegay oo aada u sharaxay ujeedada ay maqan leenahay toddobaadka cuntada iyo biyaha, marka hore dee qof walba sidii u yahay nolosha biniaadamka waxay ku celantay cunto iyo biyo. Waxaan u malaynayaa waxaa ka horreeya waa nefta ilaahay inuu u manaystay hawada inuu siiyey inuu uga buuxiyey. Wixii ku xigaa waxa weye waa biyo iyo cunto. Caalamkuna yool ku higsanaya sida millennium goals oo kale, waxaa ugu horreeya qodobka ugu horreeya waxa weeye in la yareeyo gaajada iyo faqriga. Innakuna faqri ma qabno, laakiin gaajo badan baynu qabna. Waynu leenahay dhul wanaagsan, waynu helaa biyo badan, waxaanu leenahay xoolihii cadkii caanihii iyo subagii, waxaanu leenahay kalluunkii, waxaanu leenahay beerihii, waynaan soo saarina wayna cag taalla. Markaa siyaasaddan maanta aynu ka duulna waxa weeye sidee baynu u soo saari lahayn u badin lahayn waxa agteenna yaalla, sidee baynu uga faa'iidaysan lahayn. Kulley way isku xiran yihiin wasiiradan iyo wasaaradahan madaxweynuhu u magacaabay inay hawshaasi gaara uga shaqayso, iyo deegaankii beerihii neered xoolihii iyo kalluunkii iyo biyihii. Waxay ila tahay inakuna golahan cuntada iyo biyuhu waxay astaysteen toddobaadka la yidhaahdo cuntada iyo biyaha.
intaba waynu u baahannahay 365 cisho ee sanadkii waynu u baahannahay cunto iyo biyo marna ka bixi maayo toddobaadkaasi laakiin waxaan doonaa inaynu xoog sii saarno oo toddobaadka lagu soo wada ambaabulo inaan iyo ilmaha qoyska taajirka dowladda ka xoolaha raaca ka kalluunka beer inaynu ku soo jeesano inaan maxaa inaga qabi ahaa iyo xaggeen ku kordhin karna ujeedada toddobaadkan aynu si gaar ah u siino waxway inaynu adkayno isaasinsino gaajada halkay maraysaa biyara'aanta halkay maraysaa maxaynu qabsan karna toddobaadkaasi aysan ujeedaa sanad walba maalina se laakiin inu maskaxdeena ka baxdo in biyo iyo cunto ay tahay asaaska nolosheena ay tahay toddobaadkaasna waa toddobaadka qayladhaanta sanad walba aynu ogaano dhulkeena dhibta haysta waa maxay xaalufka si aynu uga ilaalinaa oo dal la iska ootay si aynu uga ilaalinaa biyaha si aynu u xidhannaa xoolaha si aynu u kobcinaa xanuunka ula dagaalamnaa neefka cadhigaa lacagtiisa haddii si aynu qaadka uga yaraynaa oo aan wankii iyo wankii sanadkii u kordha reerka aan mijin iyo rub jaada la siisan saynu uga dhinaa badh saynu kalluunkii aynu badda ugala soo baxnaa saynu shaqo u abuurnaa oo dhallinyartii tahriibta aynu uga yaraynaa ay shaqo abuuraan oo beertii ka shaqeeyaan oo inankii jaamacaddu ka soo baxaani beertii diidi inuu ka shaqeeyo aanu xoolihii diidi inuu raaco oo oodda uu ka fikiro inankii beeraha ka soo baxay jaamacadda beeraha jaamacadda xoolaha inuu ku noqdo dhulkii oo ka shaqeeyo marka waxa waa wiigan runtii waa wiig aan isku baraarujinayno arrimaha cuntada iyo biyaha sanadkii dhaqaalahayna soo galay ugu faraha badan lagu dhuguna ka soo gala xoolaha nool marka laga reebo xadkii caan aynu ka helno iyo lacagta yara aynu ka helno dabadaha intaasaa ugu badan lacagtaadayna soo gasha lacagtaa ina soo gasha saddex daloolo laba dalool ama ilaa kale bar in u dhow qaad buu ku baxa haddaynu isaga iskaba yaraynaba cuntadii waa heli lahayn waxaynu wax ku beerna una heli lahayn kolley mudhe in la yeeliyay kala warumaayo haddaynu toddobadaa cisho aynu dhacno ee maash kowda ilaa toddobadeeda ka bilaabanto aynu kii labada rubuc cuni jirnaa rubuc kaliya cuno kii rubuca jaadka cuni jirnaa iska daayo iyada lafteedaa wax tara marka toddobada waa inuu nasto xuun noogu sutanaada nin wax ugu sutanaada nin garabka cuno toddobadaa bariiska iska daaya nin caanaha iyo hilibka cuno toddobaa iska daaya nin qaadka iska joojiya nin qaadka yaree jaadka yareeya waa in toddobada wax inoogu sinaadan qof waliba uu yeeshaa maalinta seebaad raashinka oo ay ugu horanayntaynan iyo qolooyinka warbaahinta waa toddobada waa tiilinaja maxaanu dadka u sheegnaa oo idinku haddaa intaa ka hawl gashan oo tiraan toddobada iyo inaan garab iyo qamandi iyo wax kale aynaan cuni iyo hilib iyo maraq mooyaan wax kale iyo inaan cuni waa arrin toddobada qaadka aynu joojinno waa arrin midhe qolooyinka qaadka iibisaa waynu u qabsanaysa haddaynu taanaan isa laakiin dawaan wuxuu ka sheegnaa oo kale midhe wada joojin kari mayne kii badharka cunaya hadduu cuno caqaar cuno waxbay tari dhahay marka waa inu wuxuun qabannaa toddobada marka bal toddobada maana toddobada hayaanka cuntada iyo biyaha qof wale meeshii u gunto si dhaba u qaato oo ka bilaabo gurigiisa ka bilaabo waa guri war maxaad ka bedeli kartaa biyahaasi aad u bedeli kartaa cuntadiisi aad u bedeli kartaa marka waxay ila tahay dee hawshu way badanta maantaanu bilownay aad iyo aad waxaan ku mahadcelinaya dhammaan wasaarada gaar ahaan wasiirka qorsheynta qaranka oo runtii abaabulka iyo hawlgalkan leh waxa weye guddeenna waxa weeye gudda uu madaxweynuhu unkay au unkay inay laga maarmaan tahay iyadoo guud ahaanba wasaaraddu kala shaqaynaysaa laakiin bacdama ay iskaashanayaan oo midna midka kale aan ka maarmin biyihii deegaankii kalluunkii inaan inagoo isku wada duuban aynu ka shaqayno marka maxay inoo tahay waxa weeyaan giddigeynba weliba gaar ahaan qoladan warbaahinta yaan aada ugula dardaarmay ee xagga siyaasadaha subaxii aada uga soo jarma hadday yidhaahda subaxii yidhaahda warar aanu ka helay xogaal bal imanka xogaalkii wararka wiigaha inoogu bedelay war aanu ka helay cuntada iyo caanihii iyo biyihii iyo deegaankii ya bal aynu ugu bedelin ifafaalihii faraha badnaa bal xoolaha iyo biyihii iyo deegaankii iyo cuntadii iyo kalluunkii aan wiigaa qaadano waa mahadsanti asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu marka ugu horeysa ee waxaan imoodaaba inaan waxba layga tegin laakiin haddana kolba wixii la ilaabo u baahan in lagu daro ayaa muhiima in lagu daro
marka ugu horeysa arinta naraad aan ku shaqayno ayaan ugu yar dhiganayaa, laakiin waxaan marka ugu horeysa inay waxa weye aad iyo aad u mahadnaqana wasiiradiina in laygu soo daray anna, leannaanu meelba ka soo gelaya dhowr arrimood. Dhowrka arrimood ee aan ka soo gelaynaa ee cuntada ee adduunka imika waxa weeye dabiicadu isbedelka dabiicada iyo dhibaatada u keento cuntada, ama abaar ha noqoto ama daad ha noqoto, wixii allaale wixii la beero dhamo dhibaatadaas waa dhibaatada ugu sii daran oo de wasiiradu way ogteen imika. Ayaan dhawadan togan maray Hargeysa, wadna xisaaba togii waxba kuma hayn, aad baan u yaabay. Minta kale waana runta isu sheegnaa, xitaa toga dhexdiisa camuudi kolki laga mariyey baa la kala yeeshay. Anigu waxa horay camuudan aan ahlay, haddaan lacag laga bixino kan ka guraynaya ka bixin ukeeriya xaggiisii shisheey beertiina way soo dumaysaaba. Kolka waxa wax badan oo dhibaato ah ayayna haysta. Taa keliya ee aan xooga saar lahaa maanta ku dari lahaa waxa weeye ood moodid had iyo koor waxaynu yar u baahannahay kamaan warso in dadkeena bal cuntadii soo baxaysay aynu inagu soo saara ku dheedana sida loo maxaahe loo kariye ama loo macaaneeyo ama dadkii waa inaynu interest ka dhignaa wixii ina u dheel la gaara inta la sameeyo oo cuntadii maxay ahayd haruunkii si kale laga dhigo ka mucun lahayn gilidanna qaabka loo sameeyan ujeeda kaydkan waa ku soo sa dabeedna maxay ahayd waxa taasu waxay keeni kartaa interest dadka qaata. Yani waxa weye wacyiga aynu kordhinna waxa weye karista beerista maxay ahayd kaydkii in la kaydiyo oo dowladdu u samayso wasaaradda meeshayadana aanu u samayno wixii reserve food loola jiray adduunkuna waa qasanaya ciidina ka maarin weyn oo dabeedna beeraleyda inta laga soo iibsado iyaga lagu encourage kareeyo inta laga iibsado dabeeda kayd laga dhigo wixii iyaga dheeraada ee suuqu hadduu maanta raqiis noqdo iyaga inta laga soo iibsado dabeedna hadhow iyagiina lagu celiyo, isla markaas kaydkii wasaaniga wasaaradda beeraha isla wadna in loo sameeyo wixii loodhan jiray siloskii granariskii dadka beeraleyda kolka intee laga iibsan waaye ila markii horhood meel geed waxay dhiimo hoog bay ku ridi jireen kolaas haddee bad geli jireen maxaa ahayd cudurro baasi imikase siloska waa dusho haddii loo sameeyo kayd baa haddii goor jiri karaa, taasuna waxay waxweyn badan taraysa. Isla markaasna hay-adaha qaarkood ee raashinka inoo keena ku dhiida inay isku dayaan inay dabeeda dadkii beeraleyda ka iibsadaan xool in waxay beerteen oo kuwaas tartan haddii goor meeshaas timaado, taasu waxa weeye hay-adan aan imika odayga ka ahay waxa weeye waxyaabahaanu aad iyo aad ugu jirnayn warehouse bibaran ka sameyna iyo burcay iyo meelo badan, marmarka qaar kood kolka abaari dhacdo haddana diyaar u noqon waxaa dhacaa dee waxaaserkrun baad saas un cararaysaa meeshii biyo haysataa laga yaaba in cuntada loo geysa maxaa la adgeysa maxay biyihii oo meeshii cuntada looga baxnaana maaratay halkii ku haboonid meer meel kala geysin. Yani waxa weye waa shaqadii annaka noo gaarka ahayd oon ka shaqayn doonaa arrintan wasiir aad baan idinku mahadnaqaya annagana inaad nagu soo dartaan, leanno waxaa muhiima kaydka cuntada inuu yahay wax ka badha weliba raashinka iyo type aynu cuntada ku dheedayaan cuntadeeda si aad sheegaysa imika sheegay wasiirka u dambeeyey waxa weeye bal inaynu isku dayno u dhan anu aqal baan leeyay aqalka jimcaha waxaan cunnaa canjeeradii hilibka iyo maraqa iyo maxaa idhaha iyo khudrada alen rodhuun ba waxaan isiri waa malaa dibad baa laga keenay kolka waxaan ujeedaa waxa weeye maxay ahayd inaynu bal inagu dhinano yar bilowno oo reera ku bilowno, laakiin waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantiina wax weyn bay aniga hay-adan ama odayga ka ahay imika wax weyn bay u taraysaa, leanna waxaan ugu kalimsan reserve inaan samayno inaan maxaa ahay trigarayno in waxbaan aanan xumaan in aniga wasaaradda beeruhu reeri wasiirka waanu wada wadnay arrinta, dee waxaan kusoo gaban lahaa ilaahay nala qabto waa inaan laga niyad jabin wixii laga niyada jaban waxaa ka marmar baynu inta wax soo saarno haddana hadhow aan la wadin oo laga niyad jabaayo haddaynu sa imika ororaha aynu wadna aynu wasiirku muxuu ahaa ka wasiirkeena qorsheyntana wado
waxaan u maleeya waxba inaga xumaanay, laakiin waa inaynu doonkeeda ku jirnaa, ka shaqaynaa. Imay si aad sheegaysay, maxaan lahaa biyaad sheegaysay, anu doonaa biyo daayo oo buul kusii cararaya wadarkaysa, war biyahaana ku qabsa, laanu qabsa kama iyo nama qabsan karo wadarkaysaana mati maskaxdiisiba kuma jirto, waa la qabsan karaa in yaro biyo dhaadhu aa jir amala tatabic shareerka ku filaa lahaa. Waa